Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo dagaal xoogan kula jiray xoogaga Tigreyga. General Xasan Ibraahim ayaa sheegay in milatariga ay gacanta ku dhigeen kuraya magaalooyin kale oo ku teedsan caasimadda gobolka Tigrey ee Makale. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladdu sheegtay inay bilaabayso wejiga ugu dambeeyay howlgalka gobolkaasi Tigrey. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay erga ka socota midowga Afrika ayaa ra-iisul wasaare Abi Axmed waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ee gobolkaasi, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda gobolka Tigrey. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in milatariga ay isku dayi doonaan inaysan waxyeello u geysan dadka rayidka ee ku sugan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrey. Magaalada Makale ayaa waxaa ku nool 500 oo kun oo qof, isla markaana waxaa shacabka loogu baaqay inay guryahooda joogaan. Madaxda TPLF ee gacanta ku haysa magaalada Makale ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan. Qaramada midoobay ayaa dhankeeda ka digtay suurtagalnimada dambiyo dagaal haddii milatariga Itoobiya ay weeraraan magaalada Makale ee caasimadda u ah maamulka Tigreyga. Qaramada midoobay ayaa sidoo kale walaac ka muujisay inay hay-adaha gargaarka fursad u helayn inay gaadhaan dadka dagaaladu ay saameynta ku yeesheen. Guddiga fulinta deegaanka ismaamulka Tigreyga ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay inay go'aan kasta oo golaha federaalishanka ka soo baxa lagu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi si uu la mid yahay dagaal la iclaamiyo lagu soo qaadayo deegaanka Tigrey.